سودوال صاحب يال إيمان تحقلو ذاك يا سيدا وكو سميسا لهيت كون كيبر سد بان أقول إذا الله سميسا كيبر كون كيبر كهدو كالمو سيدي كو سيو عشن كرتا يو حقلو ذاك دونا قابتا أفلو كرت أو برفايد أولي كرت كون كيبر كو ووالس أوفوز على السيكرو وان باسبو كاربين أو حب أكل السيكرو أوكي وحتى جدون تاقيت بلاي ستوركا سو بلاي ستورك أياكي ليسا بلاي ستورك مكاسا أوتكتو waxaa ka wanaagsan in muqaalka like kiisi soo kala subscribe soo dhaadi inta ku qoraysa tan kibra ay ku qori doonta soo tan kibra ay ku qori doonta okay tan kibra markaa ku qorti tan kibra qorti soo ku soo bixi doona tan kibra ka soo qorti asa ku soo bixi doono amis ku waraa taw jitan wa kan kana la soo dhigaysa markaa la soo dhigid ana ku soo doona insha Allah qaabka u furleed okay waxaan ka wanaagsanaya telegram ayaa furay linkiga hoos ee ku dhigi doona insha Allah يحي أو معناها أو أبليكيشن آه أو ما أنت لعك أو سائلس اللي هاي مش أيا صودي دونا إن شاء الله أفضل بنا وحوي إن مش أيا كعاون دونا إن شاء الله حوي تلجرام كونس كتير so إن وح مركز سو دكتيد هاي ما أنتو تا توكيبر كذا توكيبر مركز أو ما تيد لا أوبشن كسين دونا لا أوبشن حتى كو أوبشن كوات وهاي تهاي مثلا أوجدان كريت يا تاون سعد وكو في هاينا waa taawanaysa qaybtan qaybtan marka aad taawatid waxaa laga rabaa back up kaaga aad sameysay wuxuu ku soo wuxuu ku siinayaa tirooyin 24 tir 24 erey ku siin doona 24 ta waxaa laga rabaa solution exercise mid ku weydiiyo inaad gelisid fadhi dhawaadka uu ku soo kici doona mar walba xuftiis waayta waxa taawanaysa qaybta ugu horeysa creed marka ku awreysid waaye saa ku soo creed ay taawanaysa ka badina waxa sameysanaysa binku gooniyaad saale ku laba sadex afar ayaa sameeyay oo biina oo ku celinaya mar labaad ku laba saddex afar ku celinaya marka ku celiyo soo muxuu baahay dhaw lacagta inay ka lunta lama rabo faad lacagta waxa la rabaa inay ilaash enable id doonta enable marka aad dahrid soo waxa sameeyaysa qaybta ugu weyn waxay tahay waa back up kan hadaan sameeyay lacag kuma dhisin kit sidoo kale akoonkaaga halis ayuu ku jiraa oo qaybta ayaa tagaysa oo back up qoranta back up marka tagto kibaal waxa taabanaysa qaybtan continue ku qoranta marka taawato ku siin doona laba binka gelinaysa binka da eglisik oo la safar marka eglisik wuxuu ku siin doona 24 erey waa 4 iyo 24 ka erey aan ku sheegay waa intaan saaxib taawad bidan 4 iyo 24 ka ku sheegay waa inta intaan xidin doonta intaan hada meesh ku xusan minnida ku weydin doona hadii aan do check back awan doho intaan mid kood weydiya gili uda saar hadii aan saan doho oo excuse aan ka qaato excuse ka qaado waxa weeye fiiri midku ugu diro tusaale haddii aan dhaho check out aan dhaho waxay weydiinayaa waxaa gelisaa kan todobaad geli u dhaha kan todobaad 24 erey ku siinay kan todobaad geli maanta kan todobaad inay gelisu ka rabaa waa gelinaysaa marka ay geli saddexda erey wuxuu ku noqonayaa active okay anaad description ka qaaday waa geli karaa laakiin aad inay gelisaa laga rabaa hadduu ku golo fafaad ayuu ku yahay mar walba waxaa la back up kaaga inaad xafidid back up kan waa ku jira back up waa kuwa saaxib kuwaan waxaa laga rabaa inaad xafidid okay mar walba baad hadduu ka baxo inaad su'aali kartid okay hadda intaan sameeyo oo hadda ka baxo marka provide credit oo meesha ay gelisid aqoonkaasi sax ayuu mar walba ku soo kici doonaa laakiin waxaa laga rabaa mar walba hadii aad back up sameysay waxaa laga rabaa qaybta aad tagaysaa qaybta markaad tagto qaybtan kore u jida meeshan aan ku calaamayso marka aad provide credit oo meesha aad buuxisid inta aad tagi doonto inta markaad tagtid waxaad dhigi doontaa taaga dhigi doontaa taaga markaad dhahay waxaad dhigi doontaa show me my pack ma ku soo muujin doonaa 24 ee 24 ee koob yaa dhigi doontaa koob markaad dhahdo waxaad sameynaysaa marka haddii akoonka uu kaga baxo ama meel kale uu kaga baxo tusaale akoonka uu kaga baxay tusaale akoonka uu kaga baxay ba ka soo qabo si ku soo celinay sidee baad ku soo celinay okay markaas aad dhahay uu ka baxo akoonkaaga wuxuu kaaga baahan yahay 4 iyo 24 ka erey haduu ku weydiiyo 4 iyo 24 waa inaad gelisaa suuq ku soo kaco akoonkaaga mar rabo in lacag akoonkaaga ku gudbiso lacag ku soo gasho inay kaalanta mar rabo xataa hadaan samayn back up hadu waxa laga yaabo balse inuu ka halaabo wax walba dhici karo codkaas meel ku xafid meel muhiim ah oo aad iyo weyn jiri marka meesha amaato saaxib waxa sameynaysa waxay tahay qaybtan hoose important ay ku qoran tahay ayaa taabanaysa
waxa gelinaysa 4 iyo 20 ka eray ee ku sheegay oo ku dhahay 4 iyo 20 ka soo 4 iyo 20 ka ayaa gelinaysa okay sub aan soo laatay 4 iyo 20 ka eray gelinaysa 4 iyo 20 ka gelinaysa recover la akoonkaaga dib ayuu kugu soo kici doonaa hadaa inta sameeyni saaxib akoonkaaga risk ayuu ku jiraa fahantay lacagnu waxa weey oo halis baa ku jirta akoonkaaga inuu ka lumo okay backup ka samee xafida akoonkaaga qofna ha tusi backup kaaga hadaa tusid waa ay ku dhumaatay akoonkaaga taas ayaa laga xareysan zan backup kaaga qof ha tusin okay ana akoonka la leeyahay akoonkii marka hadda rabo inaan soo galo qaybtan aan taaban doonaa qaybtan ku xigto tan aan taaban doonaa ta marka taas exit waxaan geli doonaa adana import taaban doonaa marka taas waxaan geli doonaa 1 2 3 4 5 7 ilaa iyo 24 erey geli doonaa markii ay alaatay 4 meel ku calaamayso oo meel gasho maba ko bisoode passcode inta soo wax weyn ha ka dhigtaa wax weyn ha ka dhigin faanti inta uu kali samay aad ba uma sidii muuqaalku xarab inta si nagu la wadaago sax aad uma santay telegramka aan sameeyay oo hoos oo description ka ku soo digay passaneta soo booqo ku soo biir sima nuqad haatte waxa laga yaabaa bariyaha waxyaabo badan inaan ii soo gudbiyo faa'iidooyina oo macnaha mustaqbal ah oo lacag ka samayn kartina ayaa jiraan marka inaan ku wadaagaa rabaa hoos ku soo biir baskiisan ka tagin okay.